madaxweynaha Ruushka ayaa iskugu yeedhay wasiirkiisa difaaca, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo muhiim ah, wuxuuna ku dhawaaqay in heegan sare la geliyo ciidanka gaarka ah ee gacanta ku haya qaybta gantaalaha ee Ruushka, gaar ahaana qaybta nukleerka oo haatanba diyaar ah. Iyada oo dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu galay maalinkiisii shanaad, ayaa waxaa sii socda cunaqabataynada faraha badan wadamada reer galbeedku ku curyaaminayaan dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa gebi ahaanba waddanka Ruushka, iyaga oo dhinacyo kala duwanna laga saaray cunaqabatayno kala duwan. Hanjabaadda Ruushka ee ku aadan hubka nukleerka ayaa wax laga weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ee Britain, wuxuuna ku jawaabay, waxaan xasuusin lahaa Putin in uu xasuusto oo uu ogaado in anaguna aan haysano hub nukleer ah, iyadoo taasi muujinaysa in labada dhinacba ay adeegsan doonaan hub nukleer ah haddii uu dhaco dagaal ballaadhan ama dagaal saddexaad oo dunida ah. Ruushka ayaa ku eedeeyey wadamada reer galbeedka inay si ba'an u beegsanayaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ugu muhiimsan gebi ahaanba Ruushka, iyaga oo la xidhay dhinacyo kala duwan oo ay wax ka soo geli jireen. Jawaabta ugu dambeysay ee Ruushka ee soo bandhigitaanka hubka nukleerka, isaga oo dagaalka Ukraine u muuqda in weji kale uu yeeshay oo uu sii ballaadhanayo oo ay jabhadaynayaan ciidamada Ukraine sidii ay iskaga difaaci lahaayeen duulaanka Ruushka ee ballaadhan. Isbahaysiga NATO ayaa in badan ku celceliyey inaysan wax ciidamo u diri doonin Ukraine, balse ay ka caawin doonaan dhinaca hubka iyo dhaqaalaha ay kula dagaalamayaan Ruushka, waana sida uu sheegay xoghayaha guud ee gaashaanbuurtaasi inay ka caawin doonaan Ukraine hubka iyo dhaqaalaha, waxaana muuqata inay haatanba ugu tabarucayaan dalalka Jarmalka, Faransiiska, Mareykanka iyo UK in ay ka caawiyaan dhinaca hubka iyo saanada militariga, gaar ahaana dalka Ukraine inay qalabka ka dhisaan oo ay miisaaniyaddana kordhiyeen ilaa 10% baarlamanka waddankaasi Jarmalka. Arrinkaasi oo ahaa arrinkii ugu fajaca badnaa intii uu socday dagaalka Ukraine. Dalalka reer Yurub ayaa si weyn ugu tiirsan wax soo saarka Ruushka, gaar ahaan qamadinka oo ay soo wada saaraan dalalka Ukraine iyo Ruushka, iyo sidoo kale gaasta ka timaada dalka Ruushka oo ku burqada gebi ahaanba qaaradda Yurub ilaa 40% ilaa 60%. Waxaa la sheegaa inay isticmaalaan dalalka Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal badan oo midowda Yurub ah inay isticmaalaan gaaska ka yimaada waddankaasi, waxaana la sheegay inay haatan si caadi ah u shaqaynayso oo aan wax tallaaba laga qaadin dhuunta gaasta keenta qaaradda Yurub ee uu leeyahay Ruushka. Waxaana sii dumaya dhaqaalaha dhinacyada kala duwan oo uu dagaalku saameeyey jirtaba, sida suuqyada Yurub iyo saamiyada Moscow ee waddanka Ruushka iyo qaybo Aasiya ah, iyadoo la dareemayo sicir barar ba'an oo ka jira daafaha kala duwan ee dunida. Waxaana loo aanaynayaa cunaqabataynta faraha badan ee la saaray waddanka Ruushka inay sii curyaaminayso oo ay baabiinayso dhaqaalaha caalamka siyaabo kala duwan iyo qaybo kala duwan. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Faransiiska inuu ka codsaday boqortooyada Sacuudi Carabiya inay soo saaraan gaas aad u fara badan oo ay ka xaqabtiraan dunida si aan loo dareemin, ayay yidhaahdeen, gaas yaraan inay ka dhacdo Yurub, iyagoo uga gol leh in aan la dareemin dagaalka Ukraine si markaasi uu hoos ugu dhaco sicir bararka faraha badan ee ku yimaaday gaaska, gaar ahaan qaaradda Yurub. Xaaladda uu abuuray Ruushku ee ku aadan ammaankiisa gaar ahaana Ukraine ayaa haatan sii socota, waxaana la sheegayaa inay wada hadal leeyihiin dalalka Ukraine iyo Ruushka oo iyagu ah labada dal ee sida ba'an isku dilaya ee sicir bararka iyo khasaaraha adduunka soo gaadhay durtaba 5 maalmood ee uu socday la dareemay.